maanta waxaan isugu keenay warbaahinta madax bannaan ee Soomaaliland afka Soomaaliga ku hadasha inaanu baryahanba qiimeynaan wadnay oo mar haddii muddaxileedkii madaxweynuhu sagaashan shoo ku dhawaad uu ka hadhay inaanu qiimeyno angalada dowladnimada Soomaaliland muddada madaxweynuhu xilka inoo hayay iyo xukuumaddiisu marka maanta waxaan doonayaa in dul istaagno wariyaashii ama saxafiyiintii ama barihii meelaha la yiraahdo institutionska muddaxileedka madaxweynuhu mar hadduu gabagabay yahay la xirxiray daraasad dheer aan samayno muddo dheer qaadatay waxaan ogaanay inay noqotay wariyaashii ugu badnaa muddada 2030 sano Soomaaliland jirtay in xukuumaddeena maanta joogta ay sii galbanaysa xabsiga u taabtay iyo xarumo warbaahinada la xiray marka waxaan aad iyo aad ugu xunnaynaa inay dhammaan institutionskeenii warbaahintu ay Soomaaliland ku dulman yihiin oo aad iyo aad loo dhibaateeyay oo aad iyo aad loo waxyeeleeyay oo dhammaantood xabsiga lagu guray waxa foolxumo ah Soomaaliland oo dimuqraadiya Soomaaliland oo dastuur leh Soomaaliland xeerarka caalamiga qayb ka inayna waxaas oo dhan ixtiraamin muddaxileedkii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo gabagaba ku dhow waxa la xiray 142 saxafi 142 saxafi baa la xiray oo xabsiga loo taxaabay waxaa kale iyadana xarumo badan isku dhuftay warbaahineed 14 xarumood oo TV-yo, joornaalo iyo baraha bulshada ku wax lagu qoro waaweyn ayaa ku qoran marka warbixintan waxaa soo saaray hay'adaha xuquuqul insaanka Soomaaliland iyo hay'adaha khusaysay saxafiyiintu madaxba iyo hay'ada caalamiga warbixinta soo saaray saddex qodob ay isweydiineynaa waxa weeye shantii madaxweyne ee dalka soo maray in madaxweynaha maanta jooga uu ugu xadhig badan yahay waa calaam su'aal kale la isweydiinayo shantii madaxweynuhu qayb ka yahay madaxweyne Muuse Biixi wuxuu noqday madaxweynuhu ugu xadhig badnaa saxafiyiinta Soomaaliland 142 saxafi haddii la isku geeyo madaxweynayaashii dalka soo maray dhammaantood may xidhin marka waa calaam su'aal dul taala maamulka madaxweynaha qodob kale waad waxa weeye dalka Soomaaliland la yiraahdo dastuur buu leeyahay xeerar buu leeyahay dhammaan 142 ka saxafi iyo 14 ka xarumood ee la xiray ee albaabada la isugu dhuftay ee xabsiga loo diray ee qaar badan xabsiga dhaadheer loo diray looma marin sifo sharciya loo maray ma jiro taasina calaam su'aal wax gelinaysa hay'adaheeni garsoorka Soomaaliland hay'adaheeni garsoorka ayay calaam su'aal gelinaysaayo in 200 qof ku dhawaad iyo institutions ku jira inay daawanayaan iyadoo xabsiga loo wado maalin walba oo suuqa lagu xirxirayo oo guriga lagu xirxirsanayo oo dad dhar aad xirxirayaan oo xeerka meel kaga jirin waxay calaam su'aal ku tahay hay'adaheeni loo raahdo garsoorka Soomaaliland oo daawanayo fiirsanaya waxa dhacaya qof baa xidha warbaahinta qof baa la iska soo daaya waaralaan baa lagu xidhaa waaralaanna waa la iskaga soo daayaa amar maxkamadeed laguma soo xidho garsoore awoodda u leh inuu qofka la soo xidhin lama horgeeyo muddo dheer bay xabsi iskaga jiraan markaasaaka waxaan u aqoonsanaynaa xukuumadda Muuse Biixi Cabdi inay tahay xukuumaddii xadhigga iyo xabsiga ee madaxweyne Muuse Biixi hogaaminayo taasaan u aqoonsanay warbixintan maaha warbixin wadani handisay waa warbixin hay'adaha xuquuqul insaanka Soomaaliland soo saareen waa warbixin ay soo saareen hay'adaha warbaahinta dunida oo dhan soo saareen maaha wax wadani uu hindisay uu hal abuuray waa wax cadeymaheedii leh wariye walba halkii lagu xidhay goortii la xidhay waqtigii la xidhay institution ka tirsan baa ku yaala maaha waxaan u hindisnay marka maanta waxaan ugu aad iyo aad uga tacsiyeynaynaa warbaahinta Soomaaliland oo caqabadii ugu xumayd soo wajahday inta muddaxileedka madaxweyne 19 cisho ka harsan yahay marka waxaan aad iyo aad uga xunnahay oo aanu walaac weyn ka qabnaa in xadhigii wali sii socdo oo warbaahintii qaar baxsadeen oo qaar wadamada jaalka tageen oo qaar wali ay xidhan yihiin ay wali qaar xidhan yihiin xabsiyada ku jiraan oo xabsiyo dhaadheer ku dhacay waliba marka maanta waxaan isku keenay inaan warbixinta aan ila wadaagno ka hadlaysa xadhigga muddaxileedka madaxweynaha iyo warbaahinta
waxaan cidii u baahan xafiiska ay ka helayaan details wariyihii la xiray goortii la xiray magciisa saddexad institution ka shaqeeya marka warbaahinta waxaan jecelahay inaan u soo jeedino inay u midoobaan dantooda inay u midoobaan waayaha ay ku sugan yihiin meel uga soo wada jeestaan maamulka maalmaha yar u haray inay dhinac uga soo wada jeestaan oo ay u arkaan mid fowdo ku ah shaqadoodii oo curyaaminaysa dhammaan institutionska la xiray waxay ceeb iyo ku yihiin maaha muuse bixiyo kaliya ceebku maaha maaha xukuumadda kaliya ceebku maaha soomaaliland bay ceeb ku yihiin dowladnimadii ay doonayna inay dunida ka iibino waxaa arkayseen maalin dhoweydo xildhibaanadii dunida maraykanka iyo ingiriiska inoo hiilinayay ee aqoonsigeenii ka shaqaynayay ee fagaarayaasha dunida geenayay inay ka falceliyeen inay soomaaliland u aqoonsadaan meel dadka lagu xidho lagu xabsiyo markii 4-30 wariye mar keliya la xidhay toddobadii bilood ee ugu dambeeyay 4-30 wariye keliya maamulku xidhay bal imagine qiyaas dhexileedka madaxweynaha sagaasha ka cisho muxuu kale inaga xidhi karaa marka ceeb bay ku tahay soomaaliland dimuqraadiyadda ay ceeb ku tahay waxayna sheegaysaa soomaaliland inaan wax rule of law la ydhaha jirin inaan kudhaqanka sharciga wax la ydhaha jirin inuu qof keligu doono sameeyo qofku doono xidho qofku doono soo daayo anaa sii daayey anaa xidhay waad arkayseen in inta dad la xidhxidhay madaxweynuhu yidhi anaa sii daayey uu guddoomiye maxkamadda sarena fadhiyey ceeb weyn bay ku tahay garsoorka inuu mar walba madaxweyne ag fadhiyo iyadoo waxaasi dhacayaan marka aad iyo aad baa ka xunnahay inay dhaawacantay dimuqraadiyaddii soomaaliland inay dhaawacantay xorriyaddii hadalka inay dhaawacantay dowladnimadii cumuuma soomaaliland waa mahadsan ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydyahaaga maaliyadeed